angeli dhulka angeli haya go'ashada beera waxaad gal door ugu jabteen 10 goor waxa uu taagan yahay salaxleedii waxa weeye labada buulahay ya arishki ya basaska ya afad yar arkana xire dhig tahay yaanu imanin xisbiyada kale yaana imanin waayo heey waxa weeye go'garada nagarad huruuda hay dumarku xidhan xafada ay gala soo galay ya kulin nolol kara anagana marka misra ayidid banu sabi ya kulid deganada kale ee Soomaaliland la durtay hespan lagu giray baror baan lagu giray idiyo waliba la giray buura lagu dhuuntaan lagu giray madaxtooyo way idin ka dhamaatay yaa noo sheegay baa tiraahdeen araweerar baa idin sheegaya waa dhacdeen waa dhacdeen dad dhimanaysan hadiina dhimanin haddaad dadkii aakhira ka iman jiray noqonaysaan oo ku abtirsanaysaan iyo haddaydaan ku noqonayn idinka leewaan waba hadii la dhegeysta waalidood subayni haddaan صلى الله عليه وسلم صلوات ربي وسلامه عليه روح اسوي نغا اله يا امريكا اله يا امريكا انا قد باجري سلاح اي اود وين كل مية مصبح يكون على اليوم سلاح يا صد سنه وحان السبي ني هدان وينو اني مينيت سبال لان نغا تباوي صوب علي نغا تباوي ديك الشن قبل بين مرقرات قولي كرنا يا فرنسا ما هذين ما ننصح والله هنا الى هنا اللي تقبل جرح السنين اللي تقبل حتى او حق غلطان في امه ظهر حرامي waatay intaasna way intii tumbaracayd wey af af flow haya ba bay bay subaan yiri hadaan maxay hadaan he habarirtii keen garba garba la tusay waxa weey hadaan xafadaha ka dhamaan weeyda idan dirra la tibaadan arayorna waa jooga waxaan ahay macaan iyo qaraar miirkooda yeel saacadan bay shacabii reer Soomaaliland guusha iyo farxadda ilaahay gacantooda soo geliyay waxaan idin leeyahay ilaashada waxbay naga qaadi maayeen dadkan Itaalka daran ee gurguurinaya ee calan kan dari lama go'garada ka dhigtay habluhu ballaqa ballaqa leeyihiin emiraha daran la gelinaya noqon maayo ku ligiyay madaxtooyada la geeyay suuragalna noqon mayso degeedi waa jooga qaranka rabbigiina waa jooga raggii uu soo jihaaday ee dalkan cadwi ka soo dhacsanayna waa jooga minbari ilaa galbeed qorqor joog iyo qorba joog anaasiir aqli daran ay ku koray guri xun ka yimid laga heeso laga niikiyo baa waxay doonayaa inay niika iyo daba wareejin iyo ballaqa iyo hodhodho aqalkii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee madaxda ummada looga tirinay 6 milyan inay dirci huriyo nagu xidha ilaahow hadaan idin ka yeelo had ilaahow waa mina harti naga dhigataan idin ka yeelo dhicma may soo suraa galbo taasima dalba dibayay dalba la soo rogayay buurba lagu dhuumanayay shakadaasi mar hore ahayd way soo dhamaatay noor waxniisu banaanka soo dhiganaya ki adeerki gogorad xiray jiray waa xiranaya ci arri jiray buuraha gali jiray waa uu galaya kaadeerki kabaah la galay bixay jiray ki suulka xiray jiray isla halkii weeyay kuwa dhalayna waa joogaan anaga kamid ahayn ki uu ordi jiray garowna garowiisu u cararay ki harkiisa joog jiray harkiisa joogay qarankuna waa dhislaanay xiniyaa lagu ilaalinay aqoon baa lagu ilaalinay oo farabadnaan iyo gubinnima lagu ilaalinay faan lagu dumin maayo in labanimo laga guro dhidignimo la sheegto oo yusra iyo waxaan la garanay lala baxo lagu wax weeyo lagu dumin maayo xaqiiqdu wax weeyo kii ooyayow hadeer siyooy sidii xabashadii waxa tiraadaa ciro muuta muuta yell kumurma waanu dhacnay maanaan dhicin waanu dhacaynaa maanaan dhicin waana lagaga shubtay waana lagu shubay intii garaad kugu shubay baa lagaa shubay waa lagu shubay xilligii ugu shubi jiray inay idinka shubi jiray baa laydinku shubay nacaybka ahaa ee naxliga ahaa inay gubeednimada ahaa eed buuraha kula kor jirteed la oy jirteened heesa halka ula fadhidan maalin aad leeday hoobalaayo hoobalaayo hedhedhe reer hebel baanu ammaanayna iyo reer hebel baa cayn kara wallaya bilegan bartaasaad ku jiraysaan godkaa madow baad fadhiyaysaan gurigiina waa baay waxay noo ballana doorashadaas waa dhacaysaa shacbi reer Soomaaliland idaacaddu waxay leedahay waa arag weri leeyahay idmaadeer yar ictiraafkii waa yimid oday ihna waa soo noqonaya indhahoodu shana islaantii dhiikar qaadaysa odaygii shuban biyood qaadaya kii xanuunka buurta ku dhacayo kii xanuun
runkii hurdadu ku dhacay araray ee sida kala noqonay kii dirac iyagoo garad xidhanaya inay hart waxaan la garanay jaamacadii ku dhacayada shaqada ee barnaamijka hadda laydmo aniga lead bay tahay insha allahu markay daydinka idin tahay habeenki subax ayay arrintu inoo ahaanaysa hadda laydmo taaka wallahi waxaan kaga tagay alayhi wa sallam salawaatu rabbi wa salaamu alayhi waxaan kaga tagay adi maaligo waa kasii baxay waa kasii baxay abto musafar ow cidada iyo geed saaraan uma arga wax arkaya adeerka cabdiraxmaan cifro waxa weye diracii islaantii garaa jaamaxiran ola yusra harti baan ahay iyo dhiraha iyo buuraha saaran baan arkay haye dircii huriyaddii waxaa soosto qabriga kala soo baxay taasaan arkay garbaha la sido sida islaan cagu go-an yihiinu yaa number ten ku go-ay garbaha sidaa loo sido islaamaha xitaa labaatanka dhalay ka orod badan adeerka ama googaradan wuxuu xidhayay baan garan wa waxaan arkaay adeerkaa ciro oo waxa weeye xidhan surwaalkii inantii heesaysay lahayd ya magaceedi iska fahmaysa maa filay surwaalkii inantii kasoo aday islaan labaatan dhashay aad muddo cagu go-an yihiino garbaha la sidoo la riixay oo la siriy waxaan shaydaankii iyo dadkii aakhiri ka yimid baa dira habeenkii waaba la sidaaba ilahay mar xagee loo wadaa madaxtooyadma qabrigii bay noqotay dadka lagu soo aasay waaba la sidaa wallaahi islaanta labaatan dhashay inaanay sida odagaasi u socdo jilbaha go-an dabarkaa go-an oo madaxiisa hadduu doono masidi karaba buu seexanaya madaxaa ka weyn bacagaha ka yar dhabarkaa maqan waxaad moodaa islaan toban oday ku raweexeenoo caruur united nationa dhashay islaamaha itaa tobanka guursada maara ee caruurta united nationka hayso kalakaanka wallahi kuwaasa ka dheeray daba la sidaabay ilahay mari bala sidaabay ilahay waxaa soo oranaysa ruux member buu islaan yara noqday ya nin baa waxa laga yay warhebelo maxaa sidan ku galay waxay naasanaad wadnaha ku sidataayo odaygu si uu yahay maaqa si uu yahay maaqa si uu yahay maaqaano balaayaa disha balaayaa disha habeenki wallahi islaan baad moodaa waxa weeye toban oday soo guursadeeno toban caruuri kuwada qiiliyan united nation ka marba oday feer kusoo dhuftay kii furayeyba midowlo kasoo jabiyey maalintuu furayey midi ilka feeray maalintuu furayey midi xuurto ku yara qabtay islaan soo daandaantay oo borosha lagala baxay baad moodaayo odaygu waaba la sidaabay ilaa ni odaygan waxa weeye aad mooda inuu caruur united nationa dhalay meesha ka kaxeey meel looma socdo odaygii waxaa idinkaga tegaya intaas oo tumbaraacii way fadhiisan waaye agu dhiskiba kaga tegay ilaa u naxariista
شيل فارغ اريد